wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland Siciid Sulle Maxamed, weeriyan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yurub Abiibiyaaga simaha guud ee wasaaraddaasi Cali Xuseen Nuur ayaa hay-adda Save the Children kala wareegay gaadiid kala duwan, waxaana maalgelisay gaadiidkaasi hay-adda jarmalka lagu magacaabo BMSD. Intay munaasabadda socoteen, halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Save the Children oo kala ahaa Mukhtaar Maxamed Xasan iyo Maxamuud Maxamed Xasan, iyana ka warbixiyay gaadiidkan kala duwan ay ku wareejiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland. Sharaf noo ah inaan wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha aan ku wareejinayno saddex gaari oo cusub oo mashruuc la yidhaahdo BMZ ay lacagtiisa bixisay oo mashruuca Reefs la yidhaah ugu talagalay in lagu caawiyo saddex xarumood oo ku yaala Waridaad, Ceelafweyn iyo Ceelgaabo. Mashruucan oo ay hay-adda Save the Children kala shaqeynaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo soo bilaabmay sanadkii hore oo maantana ay noo suurto gashay baabuurta inaanu ku wareejino, waxaa kaloo noo wehelisa iyaduna oo mashruucan qayb ka ah inaanu xarunta Waridaad ku sameynay dayactir dhismihii, sidoo kale labada xarumood oo kalena aanu iyagana ku samayn doono dayactir hadii la yiraahdo waxay u baahdaan. Waxaanu kaloo bixin doonaa iyadana shaqaalaha ka shaqeyn doona xarumaha mushaharkooda muddo 18 bilood ah oo ka bilaabmaysa bishan. Waxaan rajaynaynaa in mashruucani wax badan u tari doono dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobollada Sool iyo Sanaag, oo uu bilow u noqon doono in dadkaas xoolaha caafimaadkooda wax badan laga qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaraddu sidii ay noola shaqeysay intii mashruucani socday. Runtii hay-adda Save the Children shaqooyin badan bay ka haysaa dalka. Wasaaraddan intii hore wada shaqeyn badan lamaana lahaan jirin, laakiin muddooyinka u dambeeyey baan ula bilownay. Gawaaridan ay qayb weyn ka qaadan doonaan adeega ay wasaaradda ay u bixiso bulshada ee ku saabsan xagga xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaan ka codsan lahaa wasaaradda, oon ku boorin lahaa wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisa, in gawaaridan aad loo ilaaliyo, aadna looga faa'iidaysto, maintenance-koodana si joogta loo sameeyo. Ugu dambeyn, halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulle Maxamed. Waa gaadiid naga anfacaya dhulka xooluhu daaqaan ee fara badan ee Sanaag region. Waa hubaal inay wax naga tari doonto isgaarsiinta iyo xoolaha caafimaadkooda iyo xanaanadoodaba inay wax naga tari, waa la hubaa. Waxaa kale aan uga mahadnaqaynaa incentive-ka kale ay ku ballan qaadeen ay muddada 2 sannadood iyo 4 bilood bixin doonaan ay saddexdaa xarumood, Ceelgaabo oo magaalo madaxdii gobolka ah, Ceelafweyn oo degmo ah, iyo Waridaad oo gobolka Sool ka tirsan, saddexdaa xarumood incentive-kay siin doonaan iyagana uga mahadnaqaynaa. waxaanu soo dhaweynaa kale kulli mashaariic kale oo ama ay maskaxda ku hayaan ama pipeline-kaba ugu soo jirto. Waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan, wixii aan noo dhiibteen ama na soo gaarsiiseenna wixii horena ka cabanmaysaan waxa dambena ka cabanmaysaan insha allah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.